بسم الله الرحمن الرحيم دمان شعبك الصوماليات وحن ربا إنان لو داقو إن مالمهن دنبا أي حكومة دادال بدن قليسي سيد الله حلين لها كلا أركتي دوانشها كسابسان أريمه دورشو ينك أي قبان قار كميده دولت قبل ديادة إيا سياسيين تكالي كرنز الوزاراهان مركي عن كالسوري ده ويدي سنة يقولها شعبك وحن بلن قاضي إنان دالك قارسيو دورش اللي بني هاي oo joogay nabdoon ku qabsantay kulankii aniga iyo madaxweynaha galmudug mudane ahmed abdi kaariye aan ku yeelanay magaalada gaalkacyo waxaan isla soo qaadanay inuu kaalin ka geysto wada hadalada lagu xalinayo tabashooyinka ay qabaan dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubaland waxa marar badan ku celceliyay in ay albaabadeedu u furan yihiin cid walba oo tabasho qabta aanad diyaar u ahay had iyo jeer inaan tixgeliyo aragtiyada kala duwan ee la xiriira fulinta heshiiskii doorashooyinkii afraacidii lagu heshiiyay sidoo kale socdaalladeedii aan ku tagay maamulada Koonfur Galbeed Puntland iyo Galmudug waxay qayb ka ahaayeen dadaalladii aan ku doonayay in dalka doorasho loo jiheeyo wixii tabashooyin ahna si xilkasnimo leh in looga wada xaajoodo shacabka Soomaaliyeed waxa maanta muhiim u ah in la xoojiyo dowlad dhiskooda iyo horumarka ay xaqiijiyeen sanadihii la soo dhaafay si taas looga guulgaaro oo 40 sanaba mar ay doorasho daafuran dalka ugu qabsoonto waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuqraadiyada loo sii adkayn lahaa sidaa darteed walaalayaal xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si aan waqti kale looga lumin shacabka Soomaaliyeed loogana fogaado wax alla wixii carqaladayn kara fulinta heshiiskii doorashooyinka lagu gaaray magaalada Muqdisho 17kii September 2020kii aad ayaan u mahadsantahay billahi tawfiiq wasalaamu calaykum waraxmatullaahi Soomaaliya waxay cagta saartay wada aan wanaagsaneyn waana jahawareer xoogan oo xilligan ka jira habsami socodka howlaha doorashooyinka dalka xukuumadda Soomaaliya waxay dhawaan ku dhawaaqday howlaha doorashooyinka dalka iyo in la gudagelayo waxaana go'aankaasi ka maqan maamulada Puntland iyo Jubaland laakiin waxaa taabacsan go'aankaas hogaamiyaasha Galmudug Hirshabeelle Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waana afarta kaliya loo arko inay yihiin madaxda sida gaarka dowladda kala shaqeynaysa howlaha doorashooyinka waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo in weli aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubaland iyo dhacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanaasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka go'aankaas kadib waxaa dalka laga dareemay culays siyaasadeed halka dadka qaarna ay dareemayeen in doorashada ay soo iftiintay guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaash Cabdillaahi iyo xubno siyaasiyiin oo qaarkood dowladda ka tirsan kuma qanacsana dadaalada dowladda ay ku bixinayso doorashada waxayna kala hor qaadeen guddiga doorashada ee dowladda dhistay xubnaha mucaaradka dhankooda waxay meel uga soo wada jeesteen go'aanada dowladda ee doorashada waxayna ku eedeen guddiga doorashada inay yihiin shaqaalaha dowladda iyo xubno ka tirsan hay'adaha amniga dowladda waxaa muuqatay inay u heelan tahay doorashooyin xor iyo xalaal aan ku dhicin oo meelihii doorasho ka dhici tagtaba si dhaqanku ahaa ay ciidan ku daabulayso ciidamadan aan looga jeedin lagu waardiyey codbixinta iyo ammaanka laakiin si ay ahaan jirtay codka lagu soo dhaco xalay Muqdisho waxaa ka dhacay shir u dhexeeya xubnaha mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedada kaasoo ka dhacay hoteelka Dikaali ee ku yaalla garoonka diyaaradaha Muqdisho waxaa fadhiga isku arkay wajiyo isku wanaagsaneen kuwa hore isku wanaagsaneen laakiin xilligan waqtiga uu kala geeyey waxaana loo arkay shirkaas mid ku lug lahaa go'aanka yimid madaxtooyada dalka maadaama kulankaasi koor saacado un madaxtooyada ay ku dhex maray shir xasaasiya madaxda dowlad goboleed ee madaxweyne Farmaajo saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada iyo qaar ka mid warbaahinta lagu baahiyey ciidamo tiro badan oo hubeysan waxaana la sheegayaa in dhaqaale ay ku bixeen xubnaha mucaaradka baahinta muuqaalada ciidamada hubeysan kuwaas oo la sheegay inay yihiin askar diidan doorasho qalalaase wadata waxaa meesha ka maqan awooddii baarlamaanka waxaana is haysta xukuumadda iyo mucaaradka taas ayaa muujinaysa in xildhibaanada ay laba garab u kala safteen qaarkoodna waa mucaarad qaarna waa muxaafid
halka qaar kalena ay yihiin kuwa ka daawanaya indhaha daawade halka Soomaaliya halka ku dambeyn doonaa.